halkan oo ah tuulada Baarey oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ayaa laga daafuray koob kubadda cagta ah oo uu soo qaban qaabiyay mid ka mid ah siyaasiyiinta tuulada oo lagu magacaabo Jaamac Cali Maxamuud Baarey. Furitaanka koobkan waxaa daafuray siyaasi Jaamac, waxaana lagu furay laba koox oo ka mid ah kooxaha ka qaybgalaya koobkan laguna qabanayo tuulada Baarey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta lagu gudu jiray furitaanka koobkan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta tuulada, guddigii loo xilsaaray qabashada koobkan, iyo ururada bulshada tuulada. Waxaan aniga aad u wariyaaqsanahay anigoo ka mid ah qaar ka mid ah bulshada tuulada oo isugu jirta aqoon-yahanno iyo waxgarad ayaa koobkan la daafuray ku tilmaamay inuu yahay mid ay u baahnaayeen. Siyaasigeena Jaamac Cali Maxamuud oo soo habeeyey ama noo soo qaban qaabiyey in uu koob u dhigo dhalinyarada, koobkaas oo la yiraahdo walaalaha, isdhexgalka walaalaha. Limacnaa ma aha koox oo cid kaligeed u qaasan, ma aha tuulooyinka, waaye 12 kooxood ayaa ka qayb galaysa. Inta qof kasta oo macnaa bulshada ka mid ahnay waxaan rabaa in dhalinyarada soo dhiirigeliyo. Anaga abaabul baanay tuul Baarey koobka maanta uu koob waaye. Cayaaraha kubadda cagta laga daafuray tuulada Baarey oo la yiraahdo koobkaas, isku dhexgalka walaalaha Jaamacad Cali Maxamuud ayuu hormuud u yahay. Haddii aan nahay odayaasha Baarey iyo maamulkeeda, waxaan nahay dad dhalinyarta isku soo daraaya, isjeceshanaya ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer qaran inay socdaan. Tuman iloma koox waaye maanta waxaa lagu bilaabay tuulada Baarey iyo Banaaney. Jirooligan waxaa loo qabtaa, waxaana loo qabtay si ay isu bartaan dhalinyarada ee aan isaqaanin, si ay hadhowta u gaaraan mustaqbal fiican. Waa isbarasho, waa isaqoon, yacnii kubaddan lahwigan isweydaarsigeeda. Waxaana halka ka dambeeyo walaalkeen saaxiibkay marna ah, walaalkeen qaaliga siyaasiga caanka ah Jaamac Cali Maxamuud Jaamac Baarey. Siyaasi Jaamac Cali Maxamuud Baarey oo koobkan daafuray ayaa sheegay in ujeedka uu qabtay ay tahay inay dhalinta isku dhexgalaan, waxaana uu baaq u diray bulshada tuulada taasi oo inay qayb ka noqdaan nabadda. Sportiska wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ee dhalinyarada markaasi laga soo dhisi karo. Runtii dhalinyarada ku nool tuulooyinkan waxay u baahan yihiin loo bidaamiyo isdhexgalka bulshada. Siyaasi darteeda waxaa go'aansaday anigoo Jaamac Cali Maxamuud ah, kana mid ah siyaasiyiinta ku nool dowlad goboleedka Shabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, inaan yacni koob dhigo. Bulshada reer Baarey waxaan yacni farayaa in ay wanaajiyaan walaalahooda markaasi uga imaanayo kor. Reer Baarey waa dad nabadda jecel, waxaa loogu baahan yahay, maadaama iyada ciyaarta ay martigelinayso, waxaa loogu baahan yahay dulqaad, waxaa loogu baahan yahay sabar. Runtii kooxaha kalena waxaan leeyahay guuleysta. Cumar Guxurbaynta, City, Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.